war dalkan ha loo turo asaga ayaana deeqa war asaga ayaa amni nagu deeqa war asaga ayaa dhaqaale wax walba nagu deeqa nimcada maanta aan haysano wax haysta ma jiraan golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay marxaladda adag ee xilligan uu maray dalka iyo khilaafka soo kala dhaxgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble culimada ayaa tilmaamay in haatan aan loo baahnayn in masuuliyiinta ugu sareeya dalka in ay iskhilaafaan arintaasina ay ka dhalan karto xaalad adag in dalka lugaha uu la galo waxay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble in si degdeg ah ay u soo afjaraan khilaafka si uu san saameyn ugu yeelan doorashada dalka culimaadiinka ayaa kula tiriyay madaxda ishaye in ay u turaan dadka iyo dalka khilaafkana ay soo afjaraan mudane ra'iisul wasaare doorashada dadaji maamul goboleedyadan waxaan ugu baaqaynaa inay doorashada ayaga ay ku xiran tahay haddana waa bilaabeen doorashadaasi la dadajiyo kabaadina lagu kala baxo doorashadaas lagu kala baxo intaas ayaan soo jeedinayna war dalkan ha loo turo asaga ayaana deeqa war asaga ayaa amni nagu deeqa war asaga ayaa dhaqaale wax walba nagu deeqa nimcada maanta aan haysano wax haysta ma jiraan ciimilaha haday tahay haday bad tahay haday bari tahay haday shidaal tahay haday macdan tahay asaga ayaan nagu fulan war waxa aad kala boobaysaan oo urdaysaan nabad ayaan ku heli karnaa xalaal ayaan ku heli karnaa maxaa xaraan iyo dulmi loogu raadinayaa war ilaahay inta ka cabsataan dalkan u tura oo dadkan u tura oo diinkan u tura ilaahay ka baqa mas-uuliyadda adinka idin saaran tahay maamul goboleedada iyo dowladda dhammaan iyo odayaasha dhaqankan waxaan ugu baaqayaa inaad ilaahay ka baqdaan idinka ayaa laidin kula xisaabtamaya xildhibaanka soo baxaahi hadduu xildhibaan xun oo aad laaluush iyo eex aad ku soo doorato wax alaala wixii uu sameeyo mas-uuliyaddiisa adaa biri qiyaamo lagula xisaabtamaya hadduu xilka aad u dhiibtay oo ku doorto oo ku wax ku dhibo oo dad ku dilo oo hanti ku dhaco biri adaa lagula xisaabtamaya marka ha fiirinin birbirka yarka ha fiirinin war dalkan culimo uu lahaa jiray oday uu lahaa jiray siyaasi uu lahaa jiray waxay ka dambeey jireen culimada ayuu ka dambeey jiray dalkuna wuxuu ahaa nabad markii culimadii la bedelay oo culimo casriya la keenay oo aan dalka u naxaynin waxaa samaysmay siyaasi ku dhisan aan shariicada islaamka ku dhisnayn oo boob iyo dhac ku dhisan ayaa soo baxay waxaa soo baxay odo dhaqameed ay raggaas biilayaan oo maslaxadooda u fulinaya aan fulinaynin maslaxadii qabiilka uu ka turjumaayo war qabiil baad ka turjumaysaa inaad maslaxadiisa iyo midnimadiisa iyo nimadiisa ka shaqaysaa lagugu talagalay ha ku qaadanin lacag inaad maaragtay burburiso oo aan dalkan inuu burburo sabab u noqoto ha ku noqonin war ilaahay nabadoonnadu ka baqa war siyaasiyiinu ilaahay ka baqa nabada idinku deeqdaa cadaalada idinku deeqdaa haddaa xukunkan wanaag ku qaadataan adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaan haddaba dadka mas-uuliyiinta oo madaxda ammaano ayaa dushiina saaran ammaanadaas inaad gudataan ayaad waxaa weeye mas-uuliyaddaad uga baxsan kartaan wa ammaanada dushiina saaran oo ah ummadda Soomaaliyeed inaad u adeegtaan ood u dhaarateen oo waxa weeye xilkiyo mas-uuliyaddii ummadda aad u qaadateen inaad maamulkooda aad hagaajisaan idaaradooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dowladnimadooda iyo waddankooda inaad hagaajisaan la idinku talagalay ammaanadaas baa dushiina saaran ammaanadaas inaad gudataan baa laydinka rabaa oo waddanka qalalaasa aan la gelinin waddanka nabad buu ummadda ku deeqaa siyaasi haddaad tahay haddaad askari tahay haddaad madax tahay haddaad mas-uul tahay waxa weeye waxaa ku deeqda nabad baaqyada kala duwan ee loo dirayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isu soo taraya maalmihii ugu dambeeyay kadib markii khilaaf xoog leh uu ka dhex abuurmay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo xasan kaafi xaji maxamed shabelle TV muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta